xirfadan een waxaan kala imaaday aniga dubay iyo meelahaas aan ku shaqeyn jiray meesha meelahaas la imaaday marka midkaana jasaakumullaahu khayran asana macnaha waxaan ku sugnahay garoonka aadan cadde weliba qaybta gudaha ee terminalka halkan waxaa ka socota shaqo aad u badan mashquulkeedu aad buu u sarreeyaa dadka qaar way dhoofayaan kuwa tigidyadii laga hubinayaa kuwa soo degaya oo diyaaradaha garoonka soo caga dhiganaya ee dabcan la socda laakiin waxaan ku arkay runtii shaqo aanan filanayn ama xirfad aanan filanayn halkan inay ka jirto cumar cabdalla waa nin dhallinyaraa isagu aanan dhoofayn laakiin maalin kasta garoonka u yimaada in dadka dhoofay ee kuwa soo degayaba kabaha uu casay cumar soo dhow shaqadan bal ka waran intee baad haysay maasha allah waa soo dhaway afar sano camalaan afar sano ibar camal maasha allah alxamdulilah macnaha meel shun aad iyo aad aan ugu noolahay maasha allah seebay kugu fududaatay kolley meeshaan in caseeyo uu joogo cid maskaxdeeda ay ku soo dhacaysa ma jirto marka bal seebay kugu fududaatay inaad meeshaan timaadid oo aad ka xamalid wallaahi mid oo walaalkayga oo macnaha meeshaan ii soo dhameeyay alxamdulilah adiga shaqadii sidii asay igu soo dhamay marka igu soo dhamay sidii shaqadii ku imaaday alxamdulilah adiga wax dhibaatan ma la kulmin maasha allah waayahay waxaan u jeednaa in caseeyayaasha aad aad uga duwan tahay oo kursi qofka dabcan uu kabaha u caseynayo matalan halkan saasoo kale meeshaanu fuulayaa kabihii buu qofkii uu siibayaa soo ma meeshaanu kor u fuulayaa dabcan meeshaana u samaysan oo qofka isagoo soo istaag caggan cumar miiska ayaa ku habeeyey miiskan mid oo walaalnaa oo soomaali ah ii habeeyey jasaakumullahu khayran asagana magaciisa waa allah cabdalla khayr allah maasha allah jasaakumullahu khayran aad naqshadan marka ma adaan la yimid mise isagaa ku siiyey qorshadan asaan la yimid laakiin waxay farsame iyo wixii dheeraada anaan la imaaday qalabka waxay dheeraatay qalabkan anaa la yimaaday laakiin waxay qorshada asaa dibadaha la yimaaday marka caseeyahan ma meeshaanaad ka dhex bilowday mise horey banaankana waa xirfadan waa lahay mamay xirfadan waxaan kala imaaday aniga dubay iyo meelahaas aan ku shaqeyn jiray meesha meelahaasaa la imaaday marka midkaana jasaakumullahu khayran asana macnaha waxuuna ugu taakulayay inaan kursigan ii sameeyo oan wada shaqaysanay.